الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ورسولنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولالهنا قالق الدنك كداونية بونتلاند تي في إن شاء الله تعالى. وحان إن شاء الله مانتا إذين إن شاء الله تعالى جيدين هي محاضرة كسابسا أخلاق حسن الخلق إلهي سبحانه وتعالى وحان رجينا يا أنيقا يا إذينك داوانا يا بإنو نقرد قدتك إن شاء الله تعالى أخلاق دا إلهي توسي أو نقدة دتك أقوى ناكساني أخلاق في عن كل رقمة dadkana maaragtay ku booriyo oo dadkana u sheego. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu nabigeenna muxammada sala allahu calayhi wasalam ku yiri wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, adiga waxaad ku sugan tahay muxammadow sala allahu calayhi wasalam calaa khuluqin cadiim, khuluq wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan ayaad ku sugan tahay oo waxaad tahay qof akhlaaq آيات كلنا إله سبحانه وتعالى وحوليها لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وحايدين سقناتي إذن كهداد مؤمنين تهين أداد مسلمين تهين إن آت كد يتان يعني رسول كأن محمد صلى الله عليه وسلم أو أسوة وناكسن يعني كد يشو في عن أو كسابسن سنة الرسول صلى الله عليه وسلم. marka maanta aniga oo runtii aada u faraxsan oo runtii idin jeedinaya oo idinkana idin sheegaya anigana insha allahu tacaala ku dadaalaya inaan ku dhaqanno dhaqanka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. xadiis haddaan qaadanno oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay can anasin radi allahu canhu qaala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا. رسولك صلى الله عليه وسلم حواها كأوفي عن مركن قط أخلاق ده مرك أخلاق ده وناكسا ووحى ماركت ما أنت دت كأنه أي أباهنيه أخلاق ده وناكسا ووحى ما أنت نفتن يدت كمسلمين تورن أن أشيغين أنه كد ذالين كل جنبه هدي قويس كستب أخلاق في عن الاتماد فرد كستو مسلنا وكل رغم أخلاق وناكسا دد كان أليماد والله وحين قنيسا دد كورن إني وذو وناكسا نادان أخلاق في عن خلق الحسن ووحا معناها منزلة وين أتكو قاري سيد ولا الكيغة مسلم منزلة ده أغو وناكسا إي أدربتيد وحويان إنا جنة كشيد طريقة جنة ده هدي أدربتيد أخلاق وناكسن إن الله تبعتيد أو أخلاق وناكسن أو معناها دتك ولا رقنتيد سيدا معناها أديك أي أدربتيد إن دتك كل رقمان أديك إن الله رقنتيد ويا أو دتك معناها أد أنقطيد قف أي كد ديدان. رسولك صلى الله عليه وسلم كان أسوة حسنة وحو هذا رسولك صلى الله عليه وسلم كان أخلاق دفيعا كان دتكو أي كديدان ما أنتو حل الربا قفك مسلم كأ إن دتكو أي إيكتان دت قفك مسلم كأ إن معنى أخلاق ديس وناكسا يسو جيدانيس وحاد أم ليسا ما أنت دتك قفك مسلم كأ مغع أهان إنو مسلم يهي لكن مركات في ريسيد دخن كيس يسدو يهي كفوك تهي رمتي سنة الرسول كأيو إسلام كأو إلهي نفري marka maanta dhaqanka inaan soo ceshanno inaan noqonno dadka ugu wanaagsan naam tabassumuka fii wajhi akhiika sadaqa, yacni keliya inaad u dhool caddaysid walaalkaaga muslimka ah ayaa wuxuu noqonayaa wax aada u qiimo badan. yacni dad badan ayaa maanta la yacni qof yacni u dhool caddaynaya waxaad arkaysaa qofka muslimka ah in marka uu ku arko u kaa jeesto haddii wax yar a isdhaafaan macnaha haddii wax yar oo macnaha aada khilaaf uu ka dhaxeeyo inuu kan kalena ka jeesto kan kalena ka jeesto. laakiin
rasuulku sallallahu calayhi wasalam wuxuu yiri qofka saddex isho kala jeesta waxa weeyaan khatar ayay ku sugan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay dhaqanka wanaagsan waa waxa maanta dadkeenna ay u baahan yihiin. Wallaahi qof kasta oo muslima haddii uu noqdo uswadiisu qofku ku dayanayo, qofku uu daba soconayo rasuulkeenna sallallahu calayhi wasalam, waxa weeyaan waxaan gaadhaynaa guul. Guul nafsiyan ayaan gaadhaynaa, ummaddoo dhan guul ayay gaadhaysaa, dadka kale ayaa diinta soo galay. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا وكان يقول إن من خياركم أحاسنكم أخلاقا أو أحسنكم أخلاقا. رسولك صلى الله عليه وسلم ما أهين qofka faaxishka ah. Faaxishka waxa la leeyahay qofka macnaha hadal xun afkiisa ka soo baxa. Hadal xun marna rasuulka sallallahu calayhi wasalam kama soo bixin afkiisa. Walaa mutafaxishan, waa qofka hadal xun ku hadlana rasuulku mu ahayn. Waa tii aan niri walanaa fii rasuuli illaahi qudwatun xasana, rasuulka ku deesho wanaagsan ayuu noo yahay. Marka inaan ku dayna soo ma aha, marka waa ina aan iska ilaalisaa mar kasta hadalkaaga afkaaga wax ka soo baxa inay noqdaan hadal xun. Waxaad arkaysaa inta dad badan in macnaha runtii hadalla ma aragtay markay hadlaanba hadal xun afkooda ka soo baxa. Waa inuu isku dayaa inuu iska celiyo dhaqankaas xun, lanna waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan waa la kasbadaa, akhlaaqda fiican waa la kasbadaa. Qofku haddii caadiyan uu yahay caadadiisu inuu mar kastaba xumaan uu ka hadlo, uu macnaha uu ishabeyn karaayo, uu isku noqon karaa, uu iscelin karaa haddii uu rabo runtii jannada. Rasuulka sallallahu calayhi wasalamna uu yiri yacni axaasinikum akhlaaqa, wuxuu noqonayaa qofka macnaha jannada fii wasati ljanna maca rasuulina muxammadin sallallahu alayhi wasalam, jannada ugu dhaxaysa ayuu rasuulka sallallahu calayhi wasalam la ahaan doonaa. Waa xadiis aan qaadan doono insha allahu tacaala. Marka inuu iska ilaaliyo inuu hadal xun qof bani aadan oo muslima inuu ku dhaho, inuu yacni hadalladiisa uu doorto hadallo wanaagsan oo fiican, dhaqan wanaagsanna ay u noqoto. Inna min khiyaarikum, dadkiina ugu fiican ee ugu macnaha ee fiican, axsanikum akhlaaqa, waa kan akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay. Nacam. الفاحش والمتفحش هو الذي يقول الكلام القبيح بوير كلامك حن إيه هذا الكحن كهلا. حديث عن أبي الدرداء رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من شيء أثقل في ميزان العبد يوم القيامة من حسن الخلق، وإن الله يبغض الفاحش البذيء. طير حديث كان نوري أبو الدرداء رضي الله عنه إلهي رأيه كان نغضه وحجر. ما من شيء أثقل في ميزان العبد يوم القيامة من حسن الخلق، yacni waxyaalaha cusleeya, waxyaalaha miisaankaaga aad u cusleeya waxa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan. Waxaa dhici kara xadiis kale oo rasuulka sallallahu calayhi wasalam yacni laysa almu'min aladii yusalli wayasuum walakin akhlaaquhu sayya, yacni waxa weeyaan ma aha qofka ugu wanaagsan qof salaad badan. Salaada markaan sheegayno salaada faradka ama salaadka faradka, qof kasta waajib bay ku tahay, sunnada badiya oo habeenka istaaga laakiin akhlaaqda xun, zakada bixiya laakiin akhlaaqda xun, yacni wax kasta oo khayr sameeya laakiin akhlaaqdiisu ay xun tahay, ma aha qofka mu'minka ah. Qofka wanaagsan waa qof akhlaaqdiisu
أي وناكسن تاي يعني ميزان كاغا وحا آد وعسلين دون مالين تقيامو ذلك اليوم الذي لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم مالين تاس وحاد أبا هنتهي ولا الكيغا مسلم كعمل كوناكسن أخلاق داس في عن رنتي جنة ميل وناكسن آد كقل الدون تد إن شاء الله تعالى داد أخلاق داد وناكسن وانا جسد هذا الكاغ هداد بريغي هوري هذا الحن افكاكو بدنان جرت اناد يريسد او اخلاق وناكسن ايو هذا الفي عن افكاغ اتكو هذا الشد اثقل في ميزان العبد يوم القيامة والله هاي يريسنن هذا الكاان كو شيغي والله هذا الكاان كو شيغي او هذا الاد جندا كو تغيسد والله الكيغ مسلم كا هداد اسك الالي سيد حمان يوم ماركتي هذا الحن من حسن الخلق وأن الله يبغض الفاحش البذي إله الوحن عبياي قفك هذا الكحن قفك مركو هلبا حمان انك هلبا هديو هلبا ددك حمني هديو هلبا يعني وحيا الحنك هلبا إلهي سبحانه وتعالى كامر لقد ددكاس هدي آد معناها بريكي ورأس من جرتين كفقوا إن شاء الله تعالى حديث كالأور رسولك صلى الله عليه وسلم أبي هريرة نغوري الرسول كأن صلى الله عليه وسلم صوبا وحليها عن أبي هريرة رضي الله عنه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة فقال تقوى الله وحسن الخلق بي الرسول صلى الله عليه وسلم أبي هريرة مرك اللويدي والرسول كوريني ما وحولي هاي مال مال ما حكمده وحل ويدي رسولك صلى الله عليه وسلم يا رسول الله وما حيوحا أغوان آكسن إفي عن إقفك وجنة كتغيو أما جنة قلين يقفك مرك أسمي عمل كاس مركاس رسولك صلى الله عليه وسلم أكثر ما يدخل الناس الجنة وحا أغوان آكسن وحا أغفي عن إقفك جنة قلين إهدوك عمل الفلو وحجري تقوى الله تقوى إلهي سبحانه وتعالى إنو إلهي كعبسود قفق إنو إلهي كبق وحكستو السميني وحكستو النييستو إنو يدر إلهي سبحانه وتعالى عبسي درادد وكتغو هدنا محاكو حيقة تاس وحسن الخلق وأخلاق دوناكسا ووحا جندك قليني ووحا معركتي إلهي كقلويني ووحا إلهي سبحانه وتعالى وقلت عليهي وددك أغو أخلاق دفيعا ما أهقفك إلهي عليهي ولالك أفرسو وقفك إلهي آد عليهي من ربتا إناد نقطيد قفك إلهي آد وتعليهي نقو قف أخلاق وناكسا قفك يعني دقن إسلامك دبا أردا هنقنن مانتا دتكن ماركتي إيكالي إي دقن كقالة قادنية هدي دقن قالو أو دتكو أي فانين يان مانتا إني دتكو رنشيغ يان بلنتا إيكو إيمان يان وحيالها سؤردن لكن وحي كقاتين إسلامك إسلامك أيار سلوة رنتي أخلاق في عن هدي الرادنية وإسلامك إسكالي دقن وناكسن هداد رادنية سيد إسلامك إسكالي لكن أنك مانتا وان كتغني أو وان كفوغاني مركاسا وحان أمالينينا إن معنى هدتك قالة أي ليهين لا وألف لا وحويان دتك مسلمين تا أيام معناها خلق قاس وناكسا إيو أخلاق دا وناكسا كمدن إن معناها أيكو عمل فلان نعم حديث عائشة رضي الله عنها أي وكورنيس الرسول كأن صلى الله عليه وسلم وحي ليدهي سمعت وحن مقلي رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول كأن سوبا صلى الله عليه وسلم يقول سقول لهايا إن المؤمن قفك مؤمنك لا يدرك حكوكاليا بحسن خلقه أخلاق دي سواناك سنحكوكاليا درجة الصائم القائم بالفيرية درجة أولية قفك أخلاق دواناك سن يعني حكوكاليا يعني قفك صومن إيه حدنا إيه ماركتها بينك أو لن تاغن
darajadiisa wuxuu ku gaadhayaa kaliya akhlaaqda wanaagsan. qofka soomanka waran sooma, haddana maaragtay habeenkoo dhan taagan oo ilaahay u taagan, ayuu wuxuu gaadhayaa darajada qofkaasi uu leeyahay. macnaha akhlaaqda wanaagsan, xad rasuulkeenna sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay: innamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq, anigoo dhan waxaa la ii soo diray kaliya inaan buuxiyo akhlaaqda wanaagsan, inaan yacni u kaamiliyo. rasuulka yacni sallallahu calayhi wasallam waxaan u imid oo adduunkan a u imid oo ilaahay soo diray waxa weeyaan in aan idin tuso ama aan idin macnaa buuxiyo akhlaaqda wanaagsan. akhlaaqdaas ayaa maanta naga luntay. akhlaaqdaas ayaa rabnaa inaan noqonno dadka uu ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa geliyey. akhlaaqda iyo wanaagga aad samaynaysid ayaad jannada ku galaysaa. walaalkayga muslimka ah, la xusnu lkhuluqi min tiibi lkalaami wa xusni lmucaamala, mucaamaladaada iyo macnaha sidaad dadka la tacaamulaysid hadday wanaagsan tahay, dadkuna way ku jeclaanayaan, ilaahayna uu ku jecel yahay. sunnada rasuulkana sala allahu calayhi wasalam waad haysaa markaa. wasabru calaa adannaas, dad baa ku dhibay, dad baa waxyaalaha xun kaa sheegay, dad baa maantoo dhan ku xamanaya, dadkaa maaragtay habeen iyo dharaar adiga ka hadlaya, iska daa, iska sabar. wasbir wamaa sabruka ilaa billaah, sabarkaas ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam noogu soo gaarsiiyey diintan aan maanta haysanno. nacam, kaana lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam waxa weeye akhlaaq wanaagsan ayaa u sugnaatay markay dadku ay dhihi jireen anta saaxirun, saaxiraa tahay, kadaabun, mid been badan beenaalaa tahay. marka la dhihi jiray rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam uu u sabray ilaa uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam na soo gaarsiiyey diintan. marka waxaa loo baahanyahay diinta muslimka ah, haddii aad haysatid, haddii aad leedahay laa ilaaha ila allahu muxammadun rasuulullah, inaad dhaqankaas habeen iyo dharaar ku dadaashid, inaad noqotid qof muslim oo runtii runta ku dhaqma islaamka inaad noqotid ayaa la rabaa. marka islaamkan wuxuu ku faafay aasiya, indunuusiya, wadamada aad arkaysiin ay islaamka u qaateen wax kale ma aha, waa akhlaaqdaas. akhlaaqdaas ayaa maaragtay islaamkaas meel kastaba maaragtay gaarsiisay. nacam, wamusaacadatu wagayru dalika min alakhlaaqi alxamiida manzilatu cadiimatu lislaam, yacni manzilo weyn ayay ku leedahay. xata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu noogu boraajiyey oo noo sheegay: wa akhbara annahu min afdali alacmaal, acmaasha ugu wanaagsan ee ilaahay subxaanahu watacaala kugu dhoweynaysa ayay ka mid tahay marka aan bedello akhlaaqdeenna, aan noqonno qofka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku dayda. deesho wanaagsan ayuu noo yahay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. waxaanan ka faa'idaynaa maanta axaadiistan, intaas axaadiis aan qaadanay waxaan ka faa'idaynaa walaalaha muslimiinta ah xusnu lkhuluqi alrasuuli sala allahu calayhi wasalam, siduu rasuulku sala allahu calayhi wasalam u akhlaaq wanaagsanaa ayaa waxay noo tahay annagana inaan ku dayna rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. fadlu xusni lkhuluqi wamanzilatihi wa annahu athqalu shayin fii miisaani alcabdi, waxa weeyaan waxaa miisaankaaga cusleeya oo maalinta qiyaamo adiga manzilo weyn oo darajo weyn aad ku heli doontaa akhlaaqda aad leedahay. maanta akhlaaqdeenna runtii waxyaalo badan ayaan u baahannahay inaan noqonno mifaatiixa lilkhayr, mar kastaba dadka miftaaxa khayrka fura ee shartana xidha inaan noqonno walaalaha muslimiinta ah. waxaa naga maqan hadday jirto maanta wallaahi akhlaaqdaas. akhlaaqdaas ayaa macnaha naga luntay. haddii kulligeenba aan akhlaaqdeenna ku dadaallo sidaan u hagaajin lahayn, sidaan rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu suubin jiray suubinno oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam deesho wanaagsan aan ka qaadanno, wallaahi waxaan noqonaynaa dadka ugu wanaagsan, dadka ugu fiican ee adduunka ku dhaqma waa dadka insha allahu tacaala jannadana geli doona. akhlaaqdaas ayaad jannada ku galaysaa wallaahi. ha yaraysanin, ha dhihin maanta macnaha berri ayaan ku camal falayaa. maanta ku bilow, maanta iska bedel. waa hadda sida dadku hadda ay leeyihiin sanadkii
ayaaba noo bilowday oo hijriga aan ahayna ee sanadkii kale ee macnaha ay gaaladu ay weynaynayaan sanadkeenna muslimiintana inaa macnaha baranno waa wax aad iyo aad u qiimo badan dadku way iloobeen hadda sanadka kale ay weynayna haddana waxaan leenahay waa ayaamullaahi calaa kulli xaal aad noqo kan insha allahu tacaala hagaajiya kan macnaha معناها اسكن نقد حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا حسابي بالأذية محا وحونا كسن أتسميسي أخلاق دادو سديتاي مأفير ستي مرنا ما انت أسلفري ستي ما استري أخلاق ديدو ما في عنتهاي مسوي حنتاي بل أن اس حساب إنه كل جين ماشى معركتي النجا النجا مقن إن أنبوح إنه أي اللوبة هي أخلاق داسنا ووحا ما أنت معركتي النجا أن كتجني أخلاق دسوبن أخلاق دونا كسن أن ku dadaalo aan noqonno ummad Soomaaliyeed oo ishaysata wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu dad waa ishaysta dad kala hadla yaynaan noqonin dad wada hadlo oo dhinaca ilaahay u jeeda aan noqonno runtii maalinta aan xadhigga ilaahay qabsanno ogaada maalintaas inaad guul oo dhan aad gaadhi doontid akhlaaq wanaagsanna aan heli doonno dadka ugu wanaagsan ee dadku ay fiirsadaan aan noqon doonno maalinta laakiin akhlaaqda aan meel iska dhigno oo runtii waxyaalaha kale aan qabsanno maalintaasaan dayacaadda ugu dambaysa aan gaadhayna marka insha allahu tacaala ilaahay akhlaaqdeenna hana wanaajiyo ilaahay kuwa rasuulka sala allahu calayhi wasalam qudwatan xasana ka dhigta ilaahay naga dhigo aniga idinkaba waxaan ilaahay ka baryaa inuu ilaahay subxaanahu watacaala akhlaaqda wanaagsan ee muslimiintu ay lahaayeen sidii dadkii hore ee naga horreeyay ee fiicnaa ay macnaha adduunka diinta ku gaarsiiyeen inaan noqonno dadkaas ilaahay waxaan ka baryaa maalin kasta insha allahu tacaala darsi ku saabsan arrimo kala gedisan ayaan insha allahu tacaala ku qaadan doonaa ilaahay subxaanahu watacaala hana gaarsiiyo insha allahu tacaala jannadaas ilaahay ee ummaddeenna soomaaliyeed meel kasta adduunka ay ka joogtana ilaahay kuwa akhlaaq wanaagsan ilaahay ka dhigo ilaahay subxaanahu watacaala ummadda qalbigoodana isku duwo ilaahay waddankiina ilaahay noo hagaajiyo ilaahay dadka waddankooda hagaajiyo akhlaaq fiican la yimaado oo isjecel ilaahay ummadda soomaaliyeed oo dhan ilaahay ka dhigo waxaan idinkaga tagayaa anigoo insha allahu tacaala ka rajaynaya allah subxaanahu watacaala inuu akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan oo muslimiintu ay leeyihiin soo ceshado oo ku socda ilaahay naga dhigo wajazaakum allahu khayran calaa xusni istimaacikum wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.